tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda GRT ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ay ujeedadiisu ahayd sidii loo ilaalin lahaa dadka dhimirka wax ka qaba iyo siyaabaha loola dhaqmayo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saleban Jaamac Dir iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar iyo khubaro ka socotay dalka Talyaaniga iyo Dr. Bulxan oo ka socday jaamacadda FFU. ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mr. Julian, guddoomiyaha hay-adda GRT, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa GRT very briefly is an Italian NGO established in 1968, and mental health is one of our core business, together with protection, gender-based violence and street and vulnerable children. But particularly here in Somaliland, the first intervention that we had in Somaliland was 1996, in Berbera, the Berbera Mental Health Hospital. Together with our friends from Gavo, a local NGO that we used to be partners since 1996. Some of you remember these pictures as well. At that time, the issue was trying to humanize a place that was a mental prison, you know? And there was a long work on that, but I'll try to go to the current days. Mental health is quite difficult. It's a very difficult story because it remonts to very, very centuries ago. At that time, the people having mental problems was considered under the power of the devil, and was usually they were just kept in jail if they are lucky, and on the other times also burned, because of the ignorance. Later on, they were just put away from the society, segregated. Waxa weeye xaaladuhu way adag yihiin. Anigu waagaan dalka imi dhowr iyo labaatan sano horteen. Dadku waxba ma haysan. Waxa haysteen may jirin. Maanta waxaanad arkaysaa may jirin. Se waxaan maqli jiray kelmad aad iyo aad ii taabin jirtay. Waayaanu Maraykan baan ku noolaa, halkaasaan ku koray, halkaasaan wax ka bartay, ka shaqaysanayay. Laakiin waxyaabaha ay taabtay markaan dadka halka ugu yimi, anigu arkaa inaan waxba haysan oo dhibaato ay ku jiraan, kelmadda ay taabin jirtay waxay ahayd rajo ku nool baan nahay. Rajo ku nool ayaan nahay. Waa kelmad aad iyo aad u qaaliya. Xaaladuhu waa adkaadaan maanta, weey kelmaddu waxba ma haysano, laakiin waxaanu ku kalsoonahay mustaqbalkaanu hagaagayo. Yaa rajadaanu qabnaa inay wax noo hagaagayaan. Sidoo kale waxa isna halkaasi ka hadlay doktor ku hadlaya afka dadka tababarka la siinayay. Dhammaan bukaanka ku nool isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka ee maskaxda ka bukaa inaan wax silsilada lagu xidhin. Taasina waxay ahayd guul ay keentay oo isbitaalka guud ee Hargeysa iyo GRT iyo WHO ay ka shaqeeyeen. Waxaa intaa u dheer inaanu qabannay 100 bukaana iyo 100 ehelkooda oo la baray sida xanuunka loola tacaali karo, sida bukaanka loo daaweynayo, iyo bukaanka sida loo ilaalinayo labadeeda, iyo bukaanku inuu garto xanuunka ayaa wuxuu yahay iyo dawada uu qaata nooca ay tahay. Waxaanu ku xigsinay 150 haddana ehelka iyo 150 kale oo shaqeen ah inpatient-ka. Runtii iyadana waanu ku guuleysanay bukaanadii wax yar oo aan fara ku tirsa dhowr iyo toban lagu soo noqnoqda, laakiin intii kale waxay noqdeen dad shaqo tagay. Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Saleban Jaamac Dir, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyo Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa ka badan waxay nagu u geysanay dadka xanuunsanaya, waxay nagu u geysanaa ka badan qofka inagaa daweyn karana, inagoo aan wax kale lagu isticmaalay. Shalayto maalin kale maantuma ka dambeysay shalayto ayaa nin laba qof oo meel ka wada shaqeeyo madaxood gobol ka yimi ayaa midaxuu mid ku dacweynaya ninkan adeer uu iga soo bedel lama wada shaqeyn karo maskaxdu ka qabaa. Ninkan aan yar hadlayan oo nin dharkiisi sita oo shaqeynaya oo ribood soo diray oo ordayo tafa marka ummadda caynkaasi aad bay ay inoogu raagaysaa inaanu ka baxna waxaas. Is yasida, is takorka, maxaa la yiraahdaa
وحيالها عذر كان سيف ذي وروا عليه هي كان غاق وروا عليه عين كان ستكر مركز شلاي بقى أحد وأنا وأن مالك اللي كسوري لبس سركال أو عاصمات كأو دخاتيرة ومد مد لي جبد هذا روا عليه محل هذا مركز هول بدن بقى نوت على هذا إنه قبل إنه جريه إنه يي إنه كل كينه كسب لونه إنتي داوين تو قدين هذا إنه حافظه إنه كسب لونه ويدد كا أورداني قفنا قف بلاد دش ميد با أو آبا ميد با أديرو وحا أدر كسانح مريها كذي دي أما حيران أما كدافة كتيرة ميد ولبو جوري إنها أو تاي حيران كني بكيم هي أدا إيطاليان إيجنسي فور ديفلوبمنت وحكا سعودة دولة دا إيطاليانية سفارة دا كسعودة رونتينا وحويان داغدا إن سو قاعدة إن أحيد لوغو تلا قاعدة كالإمريكا قايبة كل هايان إيجا وحكا بحي waxa kale oo jira hay'adda GRT iyaguna hay'ad Italiyaan ah waxa weeyaan iyaguna programka 5 sano ay ka wadeen hospitalka Hargeysa waxa kale oo imartay ay xiseenayaan inay hawshaasi sii socoto waxa bixiyay deeqdii hore EU-da ayaa bixisay waxa rajaynaynaa in deeq kale ay noo raadin doonaan oo hospitalada dhimirka wadanka oodhana ay ka wada qayb qaataan Abdirxiin Ahmed Mahdi كلسن تيفي هرقيساء.